halkaasi waa laamiga cusbaa ee isku xidhayay Soobe iyo Wadajir oo loo yaqaanay wala laamiga magaciisa maxaa Soobe iyo ilaa dan wadaagta magaciisa maxaa Guluxubay waa laamiga cusub aad u jeedaan waxa dhisay dadweynaha Soomaaliyeed ee xaafadan degan iyo guddiyo is-abaabulay oo waxa weeye magaalada qaybaheeda kala duwan ka dhisan marka runtii waxa weeye waa horumar aad u fiican intay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan beesha caalamka inay wax noo dhisaan iyo dad beesha caalamka wax noo dhistay waad u jeedaan quruxda laamiga iyo sida quruxda badan ee loo dhisay dad Soomaaliyeed ayaa dhistay dad Soomaaliyeed ayaa lacagta bixiyay shirkado Soomaaliyeed ayaa dhisay waliba kan kaliya ma aha waxa kale oo jira laami kale oo laga dhisay iyadana bakaaraha ilaa sayidka guul insha Allah dhulka Soomaaliyeed waxa rajayn kaasna insha Allah sawirkiisa iyo mataqaana fiidiyogiisa waa idin soo gudbin doonaa dadka Soomaaliyeed sida u dhistaan insha Allah guul ayaan rajaynaynaa meel kasta waxa weeye isku day taas oo kale ka sameeya oo dadka bulshada isku day mataqaana isku tashteen oo waxa weeye inay isu tagaan shirkado iyo shacab iyo waxa weeye culimo iyo cid walba dhulkooda sida u dhistaan quruxda badan waa aniga oo ah Maxamed Shacbar walaalkii oo idin jimca waciid dhammaan Soomaaliyeed aad baan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.